iyo ninkooda ahaayeen afar ay u ahaayeen kaligii nin a ha ninka waa ninka aniga labadeed lagood kala qabanayo ninka waay inqaysinta magaalada u soo baxay xaari oo xaar ku dhalay candhada weynle aysaa weeye yuu dhashay yuu yahay yaa tahay adu maa isbarad maa isogaata ciddaa tahay farahaaga was waa ku sugayaada halka banaankaas adaa kuu taaganaa barta wadaamuun waxaan kala garan waaye ma shaydaan bay la diraraysaa ma jin rusulkuse wuxuu iigu darnaa bal dagaal inaa lilaahi wina bal horta yaana idinka hor dhicina ila daawado qoftaan caadi maahane bismillah salaamu llaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu asxaabta sharaftale qiimaha badan qaayaha badan waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii waa barteenii waa bartan kulmi jirnay waala ka hamiliyo baro aad iyo aad kusoo dhawaada meel laydinka jecliya waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha intaa kadib marka koowaad like inoo saara subscribe inoo saara saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa hilmaaminina soo baraheenna xilli isla hadda idin tahayna orday usoo tukada intaa kadib waxa aad iiga yaabiyey huda amuun way cartamaysaa dagaal bay ku jirtaa aad baan ugu qoslay bal in yar marka hore ila fiiriya nooc dadkaagi waa kuwana oo kuusoo socda aa leedahay but never ever inaan waa maqlaysaa samaha waa ku sugayaan xaaro waa ku sugayaan waa ku sugayaa saaxib jarmal haaf daarood baa iskala moogi jarmalerkiinaana waxba kuu qabanayn malaa'igtaadaana waxba kuu qabanayn halkaasa kugu sugayaa gambar gaaban baa kuu fadhiya gambar gaaban wallahi intaa shirmaako kugu sii daayo baa kaamiradana kuu qabanaya ilaahay baa iiga sareeya baa ku dhacay caladdi ku dhasho wase walaal macan haddaa ay jeclayd maa arji soo qorata walaalow gacaliyow haddaa ay jeclayd maa arji ii soo qorata dawaa lii guursaday aniga naag la guursaday baa ahay oo nolol haysataa halow suu dhacay waxaan la yaabay bootadii adduunkay ku jirtay moogta jarmal anaa iskale balaayo waxay doontay wixii la doono inta sheegtay waan waxaan la yaabay kulaha kaamaradan kuu qabanayaa kaamarada keliya u qabanayaa sharmaarka oo ninkama nin baa wada waxaad moodayay dadku qofba waxbuu ku qorayaa moogta dagaal bay dhifaq la gashay iyo sheeko noocaasa yaab marba qofu waxbuu qoraya laakiin waxaan la yaabay dagaal kubashow iyada ma ahayn benji baa waxaa u fadhiya ninkii la oran jiray sharmaarka sharmaarkan kugu daawanaya in aad erayn ragga ha isku layn ragga ha isku layn magaalada usoo baxo shaqayso kaala shaqaysinta magaalada usoo baxay xaar ku dhalay candhada weynlesiyaa weeye yuu dhashay yuu yahay yaa tahay adu maa isbarad maa isogaata ciddaa tahay furahaaga waa ku sugayaala halka banaankaas adaa kuu taaganaa bartaas banaanka banaan ku dhalay maaragtay adaa kuu taaganaa gambar gaaban kugu fadhiyaa saaxib booto cad oo aan laalaab lahayn dad yurub joogaa intay issoo dagaalaan bay jarmal waa ku tahay balan waxaa kaaga qaaday intaa halkaa toori kaa geliyay in meydkaaga baa ku idhaahday dab lagu gubay ilaan cid buu kuu hayso labaatan guraaa macnaha waa gudilayaada war hooy yurub dhibaatay ka tahay war maa joogtaan war dadka layfafka duubow maa meel fadhiisataan walla waxaa u malaynayaa soomaali badan waxay dhuuse moodaysay inay saxaro ku noqoto soomaali badan oo iska kaftamaysa oo layfka macnaha gebigooduba fikirkooda uu yahay iyo hadafkoodu dadka daawanaya keliya bababa war hooy amay dhibaato idinku noqotaa huda amuun waxaan u malaynayaa kiisa gelin walaalay kiisa gelin barnaamijkaas waa idinla talinaya dadka horta
dadka social media ku jiro sharci baan kula tiigsanaya ee waa iska ka dhicin doona hatta meelo noocaas oo la laab ah gal laakiin waa ku dilaya iyo tooray baan kugu dhufanaya baharkii u weynaa xaaladda Yurub kelmadahaasi waxay ka tahay isku day dil bay xukumaan isku day dil bay kugu xukumayaan haddii lagugu helo marka xaaladdaasi ma wanaagsana gudahaye banaankaas adaa ku taaganahay bartaas banaanka banaan ku dhalay maaragtay adaa ku taaganahay ka war maxay ma si jeedin kara halka adaa ku taaganahay adaa ku sugayaa anaan gambar gaaban kuugu fadhiyaa saaxib alaay bilaa sharcina jarmal waa ku tahay balan waxaan kaga qaaday inta halkaa toori kaa geliyay in miidkaaga baa ku idhaahday dab lagu gubay ilaa cid dhul ku hayso macnaha dhibaatada uu jirtaa waxay tahay qofka jarmal qofka lagu dilo ama qofka ku dhinta dee jarmal qofka ku dhinta qabriga waa in loo gadaa haddii aan cidi u joogin oo cid ka bixisaa jirin dhug waa la gubayaa hada wasalaam jaakadi waa ilaa walaa qabowga adduunkaa jira walaa jaakadi waa ilaa ciil baayahaya ninkaygii inuu soo yimaada isweydiiyo sharmaalka soo socdaye sharmaalka miisa kaa celinayn ilmahayga xataa gabadha elektriyaankaaba u geeyay miisa kaa celinayn dhibka walaalay joog miisa ku dhahayn alkacalisa xataa qofka ku shukaansadaba baa laga masayra xataa ima shukaansanine banaanka iga jeclayd ya waa maygu waalata maygu khafiiftay waa ku sugayaa tareen baa soo saaranahay baa tiriye halkaasa kuu kambar gaaban kuugu fadhiyaa qadkina waa xirata maxaa kaa khaldaniicay wallaahi billaahi tallaahi layaab weeye layaab dagaalkii wuxuu noqday in lif laysu soo galo markii lif laysu soo galona saa laysu jarjaro arimo waaba la isbalansanayaa hadal la-aan intaasoo daqiiqan kuu soo jira tareenkan soo saarnahay baabuur baan soo wataa waa ikan daaqadaha lagu qabanayaa daaqada dhac waa kaasaa gurigaaga hoostiisaan taagnahay soo deg waay waxaasay dad inta run moodaan oo ay rafaad iyo dhibaato galaan oo kiis galaan baa la xirxiri doonaa oo ay xabsi ku mudan doonaan waruu isjira war hooy isjira huda amuun hadda ma aqaan midbaa kolba codku waatay ina maqashiisaynaysa midbaa kolba soo wacay oo yidhi waa kuu soo socdaa sharmaarkaba waa ka soo tagtay banaankay la socaa dagaal life ah hal baan marka dadka qurbaha jooga uga digayaa soomaaliya markaynu joogno waxay sameeyaan dadku haddaanan laba kuu kala goyn haddaanan mindi haddaanan baas kula dhicin hadallo noocaas abaa jiri jiray oo ay dadku isugu baali xoofteen jireen oo afka baarkiisa ahaa oo wax ka dhab ah aan ahayn qofka laakiin qofku uu iska yiraahdo balse markii la yimi wadanadan qurbaha hadalladaasi waxay noqdeen isku day dili haddii marka adoo hadallada awalba ay dhibaato ahaayeen iyo isku day dil haddii meeshii ay timaado inaad adigu caddayn iska duubtid oo life inta soo gashid aad adigu hadalladaa ku qowlaysid haddii lagaa duubo waaba lagaa duubay aniga hadda wuxuu igu soo gaaray tusaale ahaan huda haddaan usoo qabsado hadalladii ku hadlaysay ama dagaalka waxaan ku ogaaday lifeka markay ku jirtay ma ogeyn laakiin iyadoo lasoo duubay oo qof soo duubay buu ihi
سؤال أهان مركا هدي قف واح لغا سو دوبي ساس أوكالي هدو محكمة هدي لغو سو تاغو ستين دائم باتا هاد بي واحي أطهي خطر مدكالي واحان آد أولي يابي كلمة دي جيح جيحة أهي دوا سعطي وعانك بغيا إن أي نقطه كلمة إسكال حيسة بل آد أولي بغيا حتى بالقبض أن إلي إيست ما انتحان بها أدي أدي إيجح جيحين ويدي على الحنون عنك إي ويدي وبس بعد أرك بيشتين ما انتحان بها ويجي جيحين سومالي أكتبو يا على الحنون كي أنا فرح سنة إمالا نقوي لها كتب هو يا إلا أهو يدي أمري وداري واتو إيسو دو بحل أبتقي واكن هو يا مع سلام معاني إلهي أمري أكو بركة ياري أكو قدالة أفيري وحبان روك واسكو جفلاك حالة وإن جحجاحين قوين نفتعين بحر مجيدا نعين برنا ألا محافر أحسنا مكا إيمانا يهدن على الحنون كإيها إلا بإيما وكيها مركا نوشا ساس إيه مركا عيد مغا كسو بحيط وفرحتي ولا لدا إيه هو إيه درس كجعلي دد كجعلي ما تنكا كتقي سؤالي وحنون بغن تهاي مركا الحمد لله واكنا دبناك إيماني دركي وصلنا كي أسكت خوي وكنا أي والله إن سوماليا كلك دعوة وجوا أي برسنا لك حالة دعوة وصف عناتة مركوا كاسها في ديار دي جعفر كاس عمر إلى أمني أوس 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 السيادي مع لها كاس وانا مالكي الحمد لله ما لها حنون ولكن ديا إبرلين الله إلى عمري كودير وكنا في ما انتحالها أدي أدي ما شاء الله إن وقبر هو يد تجعل شرف له قيمة بدن قبل أنه هو يد يبعتي كويهين يهلك يهوك أدوم بكويهين لبدر دوبنا وكما قليل أي قبل أن كل با هو يد سدا إن أي مقال ككذوبتي وقبر هو يد كصوتكتي هو يد وحيسيسا إن أول لما ذكر مغنيت إذا كم وقت مقالك أتمي فرحدي أي كتمي يتن أي كتجيس لا بيك لا تاي معناها أدب أمور جونيسة هذا مخي كتجيس إلهي أنا بدي يلا إلما بار يا بيو أكتاه بس كتير عندك إن حالته جه جهن لكن هذا الكذي مرجع رعنا لكن قبل الآن waxay tiri waa iga jajabantahay bay dhigi jiray reer xamarku waa iga jajabantahay xaalad way u adag tahay aad baan u murugoonayaa laakiin waxay tiri maanta waa iga jajjaantahay een marka jajjaahma marka ba jajjaahma nimba wuxuu yiri een qofay xaaladu jajjaahday marka qof xaaladu jajjaahi kartaa ma jirto maryaha iyo ba jajjaahma een jeexniin waxa loo adeegsadaa waxa soo karto ama mindi baa lagu jeexay oo kala magaran xataa mararka qaar kood loo adeegsan kara laakiin kelmaddu ma aha in kelmad caadi ah waa yahay inki isaga ahaa maalmahan hadalkiisa ma maqalin ee giridi baa bedelay laakiin gabadhaan waa gabar sida ka muuqata ee sharaf badan oo hooyadeed aad ugu murugoonaysa ilaahay gabadhaan Soomaaliisa ka wada dhigo waxa jira hooyooyin badan oo ubadkoodu aysan kala jeclayn oo aysan ogeyn مالك نوليهين مالك لأنك ورقبين أو حبترين هذي وحتروا باهينين إن كورقب كلا يميت كلا تنا ألوين كوا حد شو جا هو ينكود مقالة كنوليهين ونعا يدقين ما هنالين على كلا لغو قبة حافظ يدقين ما حافظ كلا لغو قبة هو يزيد قولي كل شيء بيشوف تا حافظ كلا يقولتي ما بصوب وقتها ما بصوب وقتها إمي ساسا سو كلا تا وهذا إداوانية soo lagama yaabo inaad badantihiin hooyadiin waxay idinka baahatahay inaad soo booqataan waa yahay hooyooyinkana ilaahay ha ka dhigo kuwa iyaguna samafalka ubadkooda ku dadaala oo ilmahooda aan kala jeclaysane ma garanaysaa ay u sinnaadaan intaasan kusoo gabagabeynayaa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.